مرو ميسان دونتيد قاب كويل كان هورتينا كان موق دو غيمي يوتيوبر عادي او موقع لصوفا فيا يسوغنا بدلي دلاوالا نو دلي يقف كستو هورتي سكسو بحا من السادن يوتيوب لغا سو بلاو مركي او سو بلاو دي او سو موق داي واحوها ميلي دادكو كفاي دي استيان وايكو سو بندگان افكار تو دي يمو هبا دي هودا لكن سيدن ودعوغنا هاي مجراد دون كان واحو دي وناكسن وان لحين دي نعمدو موقال كينا مانتنا وحين كغهال دي دونا شخصي واد اكسيدا يوتيوب كينا وكو صوبان ديگا دريمي هيسا مالين با مالين تاكسي دنبايسان هذا الادي سيام موقال دي سواي كسي حماني انسيدي هوري إلا وقايستي وسميارين عجيبا دابان مركان قصدان قودا قلايا الفامي دون تان وحانو غجيدو اي لسعو داو دا موقال كيلا دماد كيسا 911, what is the address of your emergency? We have a shooting. Did you actually see the person shooting the gun, or did you see what it made contact with, or did you just hear it? I saw the car. You saw a car? Did it make contact with anybody? Yeah. Who? We have three girls, three women. They got shot? Yes. تاريخ markay ku beegnay 23 bishii May sanadkii 2014kii waxa soo gaaray ciidankii wicitaankan hadeedii maqashiyay wicitaankaasina wuxuu sheegay inuu jiraney soo galay meel supermarket oo baskoolad wata baskoolada uu siteena ku riday dadkii meesha joogay rasaastaasina waxay ku dhacday wiil arday ah oo lagu magacaabay Christopher oo halkaas ku dhintay baaritaankiina waxa lagu ogaaday in cid rasaastaas riday uu ahaa wiil kale oo arday ah oo dadis way tahay 22 sano jir kaasoo wax ka dhigan jiray jaamacadda Santa Barbara ardaygaas oo magaciisu ahaa Elliot Roger laakiin uu ahaa ninkan lagu magacaabo Elliot maxaana Garcia arkana inuu rasaas ku riday cid kasta oo hortiisa kasoo baxda aan kasoo bilowna qisada bilowga si aan wax walba isula fahanno Elliot Roger wuxuu dhashay 24 bishii July ee sanadkii 1919kii wuxuuna ku dhashay magaalada London waxuna la noolaa qoyskiisa oo faraxsan isagoo ahaa Elliot ilmahoodii koowaad ee ay dhaleen aabihii wuxuu ahaa nin hantiila wuxuuna ahaa mid ka shaqeeya filin samaynta magaciisuna wuxuu ahaa Peter Roger dhanka kalena hooyadii waxay ahayd kalkaaliso muddo kadibna waxay dhaleen gabadh kale oo magaceedu yahay Georgia qoyskanna waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan oo qurux badan ilaa laga gaadhay sanadkii 1996dii waqtigaas oo ay go'aansadeen labadii waalidiin ay u guuraan magaalada Los Angeles sababto ah Elliot aabihii Peter ayaa rabay inuu aad caan u sii noqdo sidaa darteed wuxuu rabay inuu tago meesha ugu weyn ee laga soo saaro filimada waqtigaasna aabihii wuxuu geliyay caruurtiisii iskuul magaciisu yahay Tubanga Elementary School iskuulkaas dhexdiisana macalimiintii waxay ku tilmaameen Elliot inuu ka mid ahaa caruurta edabta badan oo uu ha wiilaan dhex galin caruurta kale laakiin markii uu gaadhay 7 jir labadiisii waalid waxay go'aansadeen inay isfuraan waqtigaasna noloshii wanaagsanayd ee qoyskani way burburtay waana dareemi kartaan xaaladaha furiinku marka ay ka dhexdhacaan qoysaska saameynta ay arrintaasi ku reebtay caruurta yaryar markii isbedeladaas ay ka dhexdhacaan qoyskana Elliot waxaa sii batay kali u socoshadii aanu wax saaxiib lahayn kalsoonidiisiina hoos ayay u dhacday dhowr bilood kadib furiinkaasna Elliot aabihii Peter waxay isbarteen gabadh kale gabadhaasna way isjeclaadeen waana isguursadeen oo waxay timi gurigiisii waqtigaasna Elliot marna ma ahayn mid ku faraxsan guurkan iyo in gabadhan ay gurigooda joogto sababto ah mar walba wuxuu dareemi jiray in hooyadii lagu bedelay gabadhan kale Elliotna wuxuu ahaa mid kale socod oo aan cidna u sheegin waxa uu dareemayay iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay aabihiina dabcan isna wuxuu ku mashquulsanaa shaqooyinkiisa waaweyn ee filin samaynta sidaa darteed waqti badan muu siin jirin wiilkiisa Elliot laakiin wuxuu siin jiray lacag badan si uu farxad u geliyo wiilkiisa Elliotna wuxuu ku soo koray goobadaas ah inuu kaligii socdo waxyaabaha ugu adag ee ku adka Elliot inuu samaysto waxa ka mid ahaa inuu saaxiib samaysto markasta uu isku dayo inuu barto shaqsi cusubna qofkaasi wuu ka tegayo oo wuu cidleynayay arrinkaasina wuxuu dareensiin jiray inuu yahay qof aan lala saaxiibi karin oo aan agtiisa lagu dareemi karin raaxo arrinkaasina dhab ahaantii wuxuu saameeyay wiilkan nafsi ahaan sababtoo ah dhammaan caruurta kale ee daadiisa waxay wada leeyihiin saaxiibo isna wuxuu isweydiinayay maxaa aniga igu dhacay sidoo kale caruurta kale ay wax wada bartaan waxay ahaayeen qaar ku jeesjeesa oo ku ciyaara isaga arrinkaasina wuxuu ka dhigay inuu markasta ka tagay iskuul oo uu aaday iskuul kale laakiin markasta uu tagay iskuul cusub sidoo kale way ku jeesjeeseen caruurtu ilaa xad uu gaadhay inuu tago dhakhtar nafsiya isagoo daadiisu aad u yar tahay dhakhaatiirta nafsigaana wuxuu ahaa mid la xidhiidha oo u taga ilaa ay ku soo dhacday fikradda inuu ka samaysto channel YouTube-ka channelkaas oo uu bixiyo xasuusaha Elliot
Hey, Elliot Roger here. Bilowgii wuxuu ahaa mid soo faafiyay muuqaal ku saabsan noloshiisa iyo waxyaabaha uu qabto, sida ciyaaraha uu ciyaaray iyo buugaagta uu soo iibsado. Waxyaabaha noocaas oo ah qaariska wanaagsan ayuu ahaa mid soo faafiya. Laakiin muuqaaladaasi waxay isu beddeleen qaar caddayn u ah waxa weyn ee uu samayn doono wiilkani. Wuxuuna bilaabay Elliot inuu ka cawdo kelinimada uu ku nool yahay. I've been cast out. No one likes me. No one accepts me. All my life I've been struggling to fit in with the popular kids. I've been struggling to get a girlfriend. No one has ever accepted me. Muuqaaladan waxa laga arkay oo muuqday dadkii daawanayay markii koowaad in wiilkan uu hayo isku buuqyo depression iyo inuu yahay mid niyajabsan oo jacaylka uu jeclaa noloshu uu ka sii dhammaanayo. Arrinkaasina sidoo kale waxa laga arkay xitaa sawirada uu soo faafiyo. Sawiradaasna ma ahayn mid qosliya oo farxada ay ka muuqato. Waxaas oo dhanna waxa uu sabab ahaa inuu ahaa wiilkani mid aan samaysan karin wax saaxiiba ah, sidoo kale aan gabadh la hadli karin oo aan shukaansan karin. Ever since I hit puberty, I've wanted girls, I've desired girls, I've been sexually attracted to girls, but they've never shown any attraction back to me. Arrimahaasi ayaana qalbigiisa wareeriyay oo ku noqday niyad-jab. Kelinimada aadka u weyn ee haysay Elliot dartiina waxay gaadhsiisay heer aanu cidba la hadlin, xitaa xilliyada bariiga ama nus saaca marka la gaadhay cid lamuu sheekaysan jirin ee wuxuu aadi jiray meel cidlaa halkaas ee uuna ku sugi jiray inta ay bilaabanaysa xiisadda kale. Sidaan halka hore idinku soo sheegayna, Elliot wuxuu ahaa mid u taga dhakhaatiir nafsiya. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen inuu qabo cudur nafsiya oo lagu magacaabo bipolar disorder, waxaana la siiyey daawooyin loo qoray inuu qaato muddo hal sano ah. Laakiin markii uu muddo qaadanayay daawadaas uu diiday inuu dhammaysto, sababtoo ah wuxuu isu arkay inuu wanaagsan yahay oo caafimaad qabo, wax daaweynana aanu u baahnayn gabi ahaanba. Laakiin dabcan weli way hayeen cuduradaas nafsiga. Tusaale ahaan, mar isagoo la fadhiya oo la casheynaya aabbihii iyo saaxiibkii ayaa wuxuu bilaabay inuu ooyo uu aad u ooyo, wuxuuna ku qaylinayay inuu rabo inuu istilo uu nolosha isdhaafiyo. Xaalkaas ayuuna ku sugnaa ilaa da'diisi ay gaadhay 18 sano jir. Waqtigaasna wuxuu dhammeeyey iskuulkii wuxuuna galay jaamacadda. Markii uu jaamacaddii galayna, arrintani waxay u ahayd bilow cusub oo waxay isbarteen dad cusub. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu u labista qaab wanaagsan iyo inuu la hadlo dadka qaab wanaagsan. Laakiin isagoo waxaas oo dhan sameeyey, haddana ma awoodin inuu samaysto asxaab, manuu soo jeedan sidoo kale gabar jeclaata. Markana waxay isu beddeleen afkaartii uu aaminsanaa ficillo, wuxuuna noqday mid aad adag oo si cunfiya adeeg la ula dhaqma cid kasta uu la macaamilo. They would never invite me to join them. I've lived here for 2 years and I've never been invited to a party. See, look at these assholes. See, give me this. Did you just see that? That guy was walking with such a hot girl. I hate them all. All these people think they're better than me. I'll show them. Waqti kadibna xaaladiisii way ka sii dartay oo waxay ka tagtay mid isku buuqhayo, wuxuuna noqday mid ka wada xanaaqsan oo u wada cadhaysan dadka adduunka ku nool oo dhan, ilaa xad uu gaadhay inuu xanaaqa hadiiba uu arka laba qof ama lamaane gacanta is haysta oo isla socda. I am so angry right now. I was enjoying a peaceful time at this beach park, and what comes to sit in front of me? A young couple, a guy with his hot girlfriend. I mean, who do they think they are? Coming here, sitting in front of me to make me feel jealous? This is the reason why I hate the world. You know, having them remind me of what I'm lacking in life. Waqtigaasna Elliot markii da'diisu ay gaadhay 19 sano jir, wuu ka baxay jaamacaddii hore wuxuuna galay jaamacad kale oo lagu magacaabo Santa Barbara. Jaamacaddaas uu galayna waxay ahayd jaamacad boodhana oo ardaydu ay wada degaan oo ay wada seexdaan. Markii koowaadna waxay wada degeen laba qof, laakiin hal bil markii ay wada deganaayeen labadii ay wada deganaayeen way iskaga tageen Elliot, iyagoo sheegay inaanay raaxo ku dareemayn inay la noolaadaan ninkan. Intaa kadibna waxaa jiray dad kale oo la soo degay qolka Elliot, laakiin iyaguna sidoo kale waxay ahaayeen qaar isku dagaala si joogta. Markastoo ay sii bataan dadka isdagaalayaanna, waxay ahayd markastoo cabashada iyo muuqaalada uu kaga cabanayo caalamka ee uu soo duubaya ay sii bataan. I am Elliot Roger, beautiful, magnificent gentleman. Though the girls around this town don't see it.
this world does not make sense. طبعا حالتاس نفسيه دي عاد كودران او لكل ميدرتينا وحو بلابين وقلكي سسوحده وينت بدن هالكاس قاطعنا ان لكل من تبهانتنا وحو قالي كغو كغواني هاي عالم ككلوردن وقتي ماركو سي سودبا حالتي سي نفسيه وحي هاي ميسي بربره سمالين بمالين تكسي دنبيسا طبعا ماركا مقالده وويل كان سو دوبي ارغتو وحلغي ابا اناد كنخده ويل كان سببتا ويل دان يرا وكلني ما دريميه ودونيه ان لا جالاده وصاحب سميستو لكن طبعا نارين كاس ساهل لا جالان وايي وما نقونيه مرمرسيه وحو سمين دونه ويل كان ماركا دنبه تاريخ ماركا هيد بشي سبتمبر سنه 2012 كي ويلي كو صاحبين اليتي سكول كي دوكسيغا هوسه oo ila waqtigan say saaxiib ba hayeen kaasoo aha saaxiibka kaliya oo lahaa Elliot ayaasna wuxuu jiray xiriirkoodii sababtoo ah wuxuu arkay in Elliot uu yahay mid xaq jira oo u badan dhinaca negative-ka waqtigaasna markii uu ka tagay saaxiibkiisii kaliya oo lahaa Elliot wuxuu noqday mid kaliya oo aanu jirin xitaa hal qof oo la hadlo arintaasna waxay ka dhigtay inuu ku fikiro fikradda hayd inuu soo gato khamri oo aad u cabo wuxuuna soo gatay qoraarad khamriya kama nuu cabin khamrigaas hal ama laba koob ee wuxuu wada cabay qoraaradda khamriga ahayd bahal mar laakiin markii khamriga uu cabay wuxuu ku dul dhacay laptopkiisi waxaana kala jabay laptopkiisi sidaa darteed maalintii ku xigtay wuxuu soo qaaday laptopkiisi oo soo hagaajiyo laakiin isagoo wadadiisii ku sii jiray wuxuu arkay wax bedelay fikirkiisi wuxuu arkay tukaan lagu iibiyo hubka wuxuuna u fikiray waqtigaas qaab ka sii cunfi badan sidii uu markii hore u fikirayay manu ka fikirin arrinkii wuxuu si degdeg ah u galay tukaankii markiiba waxaana soo gatay baaskoolad magaceedu yahay Clock 34 inta ka dib dhowr bilood kadib ayuu ku soo laabtay tukaankii wuxuuna soo iibsaday baaskoolad kale oo nooc iyo kala ah muddo kadibna wuxuu soo gatay baaskooladii saddexaad markana uu may harsanayn Elliot wax kale oo aan ahayn inuu fuliyo argoosigiisa uu niyadda ku hayo mooyaane oo uu ka argoosto bulshada iyo mujtamaca uu arkay inay dib u geysteen Now I'll punish all of you for the crime of having a better life than me. Well, I've had a rotten loneliness. You've had your sex and your parties and your pleasure, your laughter and your fun. I'm gonna take that all away from you. Just like you took it from me. Eliyatinti wa nola yordan waxa maskaxdiisa ku jira afkaar xaq jirnimo ah. Markastana waxa maskaxdiisa ku jirtay fikradda inuu argoosto. Waliba gaar ahaan inuu ka argoosto gabdhaha. Sababta way aqbali waayeen oo gabadh walba uu sidaahda la hadalba way diiday sidoo kale sidoo aaminsana gabdhu way siin waayeen wax fursada fursadna way siinayeen dadka kale isaga mooyaane wuxuuna aaminsanaa inuu isagu yahay ka mutaysteen fursadaas la siiyo afkaartiisa soo aaminsanaana way la sii fogaadeen ilaa xad uu gaaray uu doonayo inuu ka takhaluso bashariyadda dhulka ku nool oo dhan sababta wuxuu arkay in bini'aadamku ay yihiin qaar bahla ah oo ay tahay in laga tirtiro adduunkan marba marka ka sii dambaysana wuxuu la kulmay mowqif iyo wax ku sii badinaya fikirkaas uu aaminsana sida ku dhacday tusaale ahaan taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii July ee sanadkii 2013-kii maalintaas Elliot wuxuu yimid xaflad ay isugu yimaadeen dad badan wuxuuna bilaabay inuu soo dhawaado dadkii xafladdaas joogay oo isku dayay inuu la hadlo laakiin dhammaan gabdhii xafladdaas joogay waxay ahaayeen qaar iska indhatiray oo aan danaynin isaga markaasna waxaan aqay waxaan bilaabay inuu gabdhii qashqashaado isku day inay xoog kula hadlaan waxaan ka dhex bilaabay dagaal isaga iyo gabdhii xafladdaas joogay arrinkaasna wuxuu sababay in wiilashii kale ee xafladdaas joogay garaacan Elliot waxaana u qaraacay qaab daran oo wuxuu wax ka noqday lugta markii uu kasoo baxay xafladdaasna wuxuu sheegay in aanu ka murugaysnayn in la soo qaraacay laakiin uu ka murugaysan yahay inuu kasoo baxay xafladdaas isagoo lugta wax ka noqday kaligiina oo aanay la socon hal gabadhina That's the house I got beat up at when I walked in on the party. Arin kaasina dhabaanti wuxuu ahaa mid maskaxdiisa galay oo aad ugu weyn. Sababtaas darteed maalin maalma kamid ah oo ahay sanadkii 2014-kii bilowgiisii waxaa la soo xiriiray booliskii qof. Qofkaas oo sheegay ciidanka inuu daawado muuqaalada Elliot uu soo dhigay YouTube-ka. Halkaasna uu ka dareemay inuu yahay Elliot mid aan deganayn nafsi ahaan iyo caqli ahaanba. Waa suurtagal tahay inuu naftiisa waxyeelo ama cid kale uu waxyeelo. Tabaan arrinkaas kadib ciidankii waxay u tageen Elliot waxayna weydiiyeen inuu niyadda ku hayo inuu istilo ama afkaar noocaas inay maskaxdiisa ku jirto laakiin wuxuu sheegay inaanay waxaas jirin oo wax kastaaba ay wanaagsan yihiin markaasna ciidankii may sameyn karin wax kale weyna iska baxeen iyagoon Elliot gurigiisii gelin oo aan baarin
لكن هدي أي سيدا سمين لحايين واي حال تلابة قودة وسوغلي لحايين قوريغا واي باري لحايين وحيارك لحايين باسكولة دا وحيستانين كاني ودين عوضا يالان وراقو كو قرشي قرشي سار قوسي ودون يينو فليو تاريخ دمكي كو بيغني لباتين لبادي بشي مي سند كي لبادي كون يافر يطوان كي إليا توحو صوديغي چنل كي سي موقال وعيوانوغا صوديغي آر قوسيغي روچر وحونا كو دحشيغي موقال كاس دحدي سي موقال كانو يحي كي يقدن بي وصامين ايو It's my last video. It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity. انتا كدي وحو دري قرال ديرو كاكوبان بقوليو سو دنيا لحبوك قويس كيسي يما مليهي سي چامع دي سيدو كالي ديكتور كيسي نفسي غاها وراق داسنا وحوكو شرحي وحوال با لغسو بلاو بلاو غين روشي سماركي وها المير إلا لغسو غاري يدا دي سو حد دي چرو وحونا الكاسكو شرحي مرحلة والبا يسان دول باو سو مري وحو دري مي يسيدو ونولا انتا كدي منبوغا قدن بو حوقيل يمر مرسي وغو سميني وحو سمين دونو تاريخ المركي عيد لباتين سدحدي بشي مي سند كي لبدي كون يافر يطوبان كي عيليا توحو عرر كو قادي ويلشاي كوريغا ودى ديگانا ينو لو كلمك عابي جورج يو جان يونغ وقتيغا سو عرر كو قادي لبدين ويلاي ودى ديگانا ينو حلق شوغي ساحيب كود و اسنا لغو مك عابي وي هان يونغ سدحدو دانا بكو بلابي ورر كي ونا لايي كادي مركي عيليا توك استيفال كاس فوشا حنا و بحيسي ووسي وتقر شيسا وحونا وجهستي إليات ميلشي مهيدو كو دحتالي تامعادو ودقان شري لكن نسي واناقو دادت كالكاس كو شري إليات هو ودي واينو الباب كاشي مكاس فرو لكن مالكي ووفر مواي الباب كاسي وحو عاركي لواقع بدوضو كاقدو ميشا وچوغو وحونا كو دفتاياقين رساستي ونا ديلي كادي وحو داواعي قبر كاليو ميشا چوغتاي هالكاسنا كومو استاقين إليات انتا كادي وحا دي سوبر ماركي دو دوا تامعادا وحونا بلابين ورساس تكفر عيد والبوكا سوهر بحضبا هالكاسنا وحوكو ديلار ديگان هالكوريكو سو شاقناي كريستوفر انتاك دي وحو فولاي وكحيستي قاديگي سي وحونا هامدي ساقو قاديگي سو تكوري دي رساس تا عيد والبوكو كاقا سوهر بحضو وددا سيدو كالدد كاقار وحو هامد جير سي قاديگا ووطو وقتي قاسنا وحسو قادي عيدان كي وعيتانا كالدوان وكسو قادي داد قيلا دانو درسان عيدان كا دل يابان وحان دعيو وفهم لا سبب تنين كانو وحان سامين ايو ماركي عيدان كاي سيدا سويما دين ماشينا وحيا دين ال يدان كيسي لكن سيدو كلا عيدان كي يغان وحو كوري دو وكو بلاوي رساس تي قاري يساو ناك حيستي وو عرري لكن عب سيدا ويني دي هايسي يفكر كسايد كاي وكا فكري ان لقبان دونو ولحري دونو ايا وحو كسابين وحكمين كرواي قاري وو قاري ميلا چيرو انتا كدي وحو سو بحيستي باسكولة دي سي ووتي وحونا كو جدي مدي حيسي هالكايونا نفتي سي كو قويسنا باري تانا دي مركلغو سمير دعادن نو حلوغا دي ان اليات مالين تاسو داوايا فريا توان قف لح قف وكالنا وودلي لح داس قف نو حيكو دين تان ساوب لآن وحلغي اواني كو فكريا نو اسلاحايا نولو ديرايا ايدين حداي لكن قدر كالا وحو هاسي داس يقولوا ذاك داو ذاك هوسي اي كومنتي غارك تدا ذاك هو جان قصدان يا وحاد كوران لهاي دويل كان لغو مقعابي اليات ينتاسي هونو كيجي هاد داو ذاك الموقال الكينا مانتان حيلو بن هادو كوغان ايه موقال كوين الليك سارتو سبسكريب نسار هاداد كوصوب تاي چانل كينا وغال عصوب واد مهالسان تاهي